gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u xudunjineer Faysal Cali Walaabe oo rafiyeelka kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxaa shacabka Soomaaliland ugu hambalyeeyey munaasabadda xuska sanad guurada 16-aad ee ka soo wareegtay markay Soomaaliland madax bannaanida ka qaadatay maxamiyadda Ingiriiska 26 Juun 1906. Geesta kale, injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in uu isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland uu ku ixtiraamo. Gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo uu sheegay inay leeyihiin aqlabiyadda mucaaradka Soomaaliland, isla markaasina ay xaq u leeyihiin inay hantiyaan sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu farinu diray xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Wuxud oo sheegay in uu sharciga la tiigsan doono haddii ay jabiyaan sharciga dhigteen. Geesta kale, injineer Faysal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga Wuxud waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ku dhaliilay inuu gaab isku jiro nidaamka dowliga ah muddadii uu xilka hayay. Waxaan ugu baaqay inuu nidaam dowladeed oo lagu wada qanacsan yahay uu sameeyo. Waxaan leenahay maanta doorasho ay noo dhacday, khayrka ay noo bilaabmay ay ka mid tahay kalidoorka berbere kalidoor ay noo tagwaajo kalidoor in laga faa'iiso. Dowladda waxaan ugu yeerinaa ugu baaqinaa isagoo ku ammaanay madaxweynuhu doorashadii saarneed ee dahday inuu markii dambe ilaahay subxaana watacaala inuu waafajiyey lacagtiina uu bixiyey 157 markii adduunkii naga qaaday faraha aysan ahayn kuwan heshiin maayeen. Waxaan leenahay madaxweynaha kow inuu iska daayo dagaalkan gudaheena ah. 30 buu helay xildhibaan, 30 xildhibaan ha ku ekaado aqlabiyadda dad kale baa la gudoomiyaa. Haynagu celinin madaxweynuhu sharci darradii ka dhacday dalka ee doorashadii 2005 ee udubhelay 33 ee ucushelay 12 ee kulmiyahelay 72 sharci darradii keentay inuu kulmiyana 6 yeesho 6-2 xildhibaan. Wadani oon doorashaba gelina oo yeesha 20 anigii ucidoo dhashay 21 la ilaah ma la xildhibaano. Waa sharci daradii adduunka ugu foosha xumeed ee dhacda wey tii aynagu celin. 30 baad heshay, 32 xusbee kalaa helay 20 iimaanso shirgudoonka waxaa le isbahaysigaasaa leh xumaanna maaha waa check and balance. Dalkii oo dhanba gacanta ku haysay executive-kii hagaaji, kana uu kula hagaajinaya awoodda gacanta absolute power dumaraadi duma ogola. Waxaan ku leenahay ka noqo culubigaad ugu yeeshid iyo sharci daradan dad xusbi ka soo baxay addoonaysa inay kaaga u footeeyaan ka noqon ku leeyahay. Waxaan xasuusinayaa xildhibaanan soo baxay inuu sharciga distoorkii inuu sheegayo qodobka 11-aad uu sheegay faradisa 1-aad xildhibaankii shuruudii lagu soo doortay ka mid ah ma jabiya inuu kursi waayo. Innaguna haddaan u cudnahay lawyer baan u dhiibnay, waa soo faahfaahiyey xildhibaan mu sharax kasta waanu ka seexnay noo taayo sharciga wuu inoo yaalla. Ragga kulmiye isku horta saswiray ila waxaan nahay musharax, waxaan xasuusinayaa inuu sharci jiro. Waxaa kaloo madaxweyne xasuusinaya madaxweyne dowlad samee dowladdaadu ma shaqayn 4 sano dowladii ugu tayada yareed taariikhda Soomaaliland bay noqotay sanadkii barka kuu haray si aynu uga faa'iidaysano himilada fiican adduunka joogta xoogan isku darno dalku has dowlad hagaagsan samayso. Dalku wuu taagan yahay, stagnation buu galay, dhaqaale hoos buu dhacay, iskuulladu waa xiran yihiin, macalimiintu waa bilaa mushaaro kuwii private-ka, dhaqaale hoos buu dhacay. Dowlad shaqaysa ilaahay ka boqo. Waxaan halkan arkay farmaajo oo ka hadlaya Soomaaliland. Horta waa nasiib darro inuu maanta farmaajo dalkeena ka hadlo. Farmaajo taariikhda wuxuu ka yaqaanaa intii kacaanka taasaan ku dhamaatay ku bilowda aqoontiisa taariikhda Soomaalida kuna bilowda kuna dhamaata. Markii farmaajo la weydiiyey laga dhigay madaxweynaha ayaa nin ay wada joogay New York Buffalo ayaa weydiiyey, ani bal farmaajo ka waran
وحي وين فرماشة كوا ورمي أي كي يجيسو وحي لم يدهاي المتو من جيره كان بعد وحان كوراكو لأي بلتشم وحان أغادي إنو نكاسي قال دامي آنو افتكو من جير لهاني وشين جيري هاي أي كي يجيسو تازو حكا مرخاتك عيسا شالي وحكو هالي لأن يرى إيه تيميو بدنا مكا شقايني سو ونكا وحكو شاكي سنية تيجر كي سينا وقوهم كيس تيجر كي سينا وقوه أي وأنا أقول لك أنا فرماتشو سومال لالير مكين كرتو نعصي مضي يدا أي قرن مضي يدي إن أدمانتا كاهد الشد ولا يراك هو هادلا صومالي أو حبا نقول هان تمر درانتي يدا أي كنت هاكا ساين وود مانسا صومالي تمبلا هادلي مينو تلكي وون هايسنا يونايتد نيشنز أبلكيشن بانو قرننا أدوكو على معاملنا وعلى وحولي سنو وحيسا صومالي مجردو وحانا بليانيا لنريرتا وقالوا يهان انت اه شو نالي سيدا اه ساري انا سميه باريسا ريسيرش كسميه وحانا بليانيا لنريرتا يورب صومالنا يورب سوسايت يونا اناليسي سميه اه هل كان صوري جاي وحيني وحيني حق يهي ونسكاي جينو اه انو اينو تمر انو كد دورنا أدوكي ويني ayaga soo dhaweynaya maanta laga bilaabo doorashada markay naga dhamaato waxaan ugu baaqayna madaxweynaha inaynu culayska saarno culayska saarno sidii aynu ixtiraafkeena u wadi lahayn adduunka ula macaamil lahayn Soomaaliya wada hadalkeeda joojin lahayn iyo inta aynu arinteena u ashkatoon lahayn kursigeeni aan ka doono lahayn yaalahay marka ay maslaxa waxa lahayd hanbaliyo dadka reer Soomaaliland adiyad bay dhaha barayaanaya إن شاء الله لحية لباتك تكون لحية لباتك دابا إنه غبر واقع ودوك إنه قدتك إتلاف كيني هلاي يعني إن شاء الله دبال دوغنا حمسة الحا وراك التلفيش كبضها بنان السار هرقيزة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان